بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانا ونكسن إذا لهانتين بضاعوا ضيا الكسر وهذا برنامج كيني دبك هذا القلب كنا ينكو يجي دون رنكا يا إثيوبيا دولة إثيوبيا يا مانتا سر رسمي أو شعري سي إلا أساسي بوليس كا إلى على ذا حيبها إلى على ذا أمن جا حيبها حتى بقلب كاسا ينكو دول يستاجي دوننا واحدين عيجا فرديا كم عقلة كم زرو ما شاء الله ودوه وين وما حسنت هاي سيدا يا قريس وربهنت وقاعدين ميديا taliyaha guud ee ciidanka federaalka booliska ee dalka Itoobiya ninka lagu magacaabo Dimlesh Gabriel Makai wuxuu shaaca ka qaaday in Itoobiya ay sameysay ciidamo boolis oo ilaaliya amniga xeebaha xeebuhu waa qowe ciidankani maxay ahaayeen say waxu socdaan bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam wa salaamu ya gudahan bumad Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxa lay salaamu alayhi alaykum in ciidanka amniga ama ciidanka ilaalada amniga xeebaha ee dalka Itoobiya ha waa sax maxaa sax oo iyaga samaystay Soomaa xeebihiina way haystaan kuwa territory amniga maya waa berbera iyo maxaan ku ilaahdaayto ilaa isteela xeebaha loo sameeyay amnigooda iyo ka hortaga dambiyada ka dhaca xeebaha yani erayadu sidii u qoran yihiin haa waa ciidanka la dagaalanka iyo ka hortaga dambiyada ka dhaca xeebaha سبها قرا يبيها دحضوضة يعني بدك قولي هيدا وايفا انتا ومالين يا حيبت يبدل لو صعودو اج واحد شراء وضع هذا اللفر كالدوان بها صعودة نغدق غيوة وين بها صعودة واحد انه يعني عن اركي انه احد انده انه هرطة دو كم بغضة يا واحد قرسوني داها قداش يساك الصعودة بقول كيبا الشم بقول واحد داها قداش يساك الصعودة بغضان ان موسى بيحي يو ابي احمد قرشيال وين بي وضعان in ciidamo waxa jira la keenayo Soomaaliland oo hadda loo soo wado Hargeysa iyo qaarna wayba joogaanba qaarna way joogaan oo qaar dureedka burcay joogaan ciidan Itoobiya oo maxaa kale ila laba saldhig laba aag saldhigood bay degan yihiin ciidamo Itoobiyaana oo laakiin yaani lagu dadku ay aaminsan yihiin inay yihiin ciidan Soomaaliland laakiin aan ahayn okay Hargeysa ila saddex goobood bay joogaan waa ciidan Itoobiyaana dadku ama ha ogaadaan ama yisu ogaanin ciidamada ilaa shanta goobood kala jooga waxa dheer oo kale goobo kale oo kamid gobolka awdal gaar ahaan dureedka degmada Boorame ciidan ciidamo kale Itoobiyaana ha joogo ciidamadaas waxa dheer sirdoonka iyo hay'adaha kale ee amniga ee Itoobiya Itoobiya hadda meesha ugu badan ee ka shaqeysa waa Soomaaliland ayaa maaragtay to hawlgallada iyo qorshayaasha ay wadaan kabis lagu sameynaya ciidankii ilaalada xeebaha lagu soo daraya wa yaani Itoobiya hadda sida abi uu ixtiqaadsan yahay Soomaaliland waa gobol kamida Itoobiya oo yaani doorashadii dib u dhac ku yimid qabsanaysa oo tii federaalka xogaa kadib dhacday ها يكتب هذا مركا ولا سو قارسين يا مركا تمام ولا سو داري دونا إن شاء الله تعالى مركا ور كان كسو يعني تليها جود عيدا كبوليس كيتوبيا وور لسلو أجي هاي وور يعني محن كده هاي تو دوني ده لغو مقشين أيو يعني سير وفضد أو أن كديب مرة هين دوني ده لغو شيء أيو إن فالدم بيجي دنا عحبها سومالي لان كده عيا إن أي كلا شقين يعني إتوبيانكو oo ay maxaan ku leeyahay to sameeyeen ciidankaas inay ka hawlgali doonaan halka si aad marka looma dhahayo Soomaaliland looma dhahayo Itoobiyaana xeeb laga hawlgala ma leh marka muhiimadu waxa weey ciidankan waa la diraya ciidamada kale meesha jooga ayaa la geynaya waxa ugu badan ee loo jeedana waa in Muuse dib loogu hayo kursiga muhiimadu waa inta way een marka dib sababtoo ah hadii Muuse meesha ka baxo Itoobiya ma helayso baddi موسى wuxuu balan qaaday inuu badda cagaha u galiyo laakiin soo celiyo wiil موسى soo noqoshadiisa ii kaadiye daa ciidankan ku xidhan wasiirka ciidankan la sheegayo ya ciidanka dib soo celinta موسى wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya markaas ahaa hadana ah madaxweynaha laga dhigay ee kiyam xarka haya meel aan marmaray wuxuu golihii loo dhanaay qaramada midoobay ka sheegay in Itoobiya ay u taagan tahay ilaalinta
أمنيجا حابة. ما أنت أنا وحالك الواقعين لسمي عيدا كي بوليس كها سوق لها أمنيجاس. هذا كنا وحدنا وقدر تاي إن إذا ما أي هريبة أتشو جين سو ماريلاند أو جوابات وحنا ويا هاي سلسلة سكحرن أو حقر صانع بدينهين. سيدي وحيهين دولة الصومالية هي ضدك الصومالية وحنا هنا كبر عرب سنين سكحرير سن جبضة مريا محوية. مركا محارتين كذا شو بتدولة الصومالية تيو سير كريمه دولة إثيوبيا ما تن محن كورة هاي تعيدن. وحنا روينا سكح خمسيسو إثيوبيا يقرشه هذا هذا الكي وزير كهرمان هدي بدأ قرها لونه يوكل شيء ذي قرشان هذا عيدا كان لقوا أساسي إيه وحنا ربعنا سوكة قبسي ما كان شيء دولة سومالد لقوا ما برأ رخصة أك مهم الدو واحد تام قوش شيء جيه إثيوبيا دن يوكل شيء دليله إثيوبيا ما هو أرملا ضب أرمل ليه هذا قول واحد إثيوبيا ليه هذا شراء ما شراءن أنت أرملا أه واحد دون يسا يلا ما يجي إثيوبيا ولاتها إن أي هشو وح أي قارتو أو دعوة يبوبتو تينا سومالي بين قطعي سومالي دينه وكل كل الدولي سيو سوق على إليه سوق على كاره أنا دع وروك أنا جاب قات سوبتو أريه بالبنوجة كيندرا سوا ده كيندرا ما هم اللي سومالي مغين كولا ما هم كده هايتو عدو جنبي بشرة يو 20 وحنا عاسة يا ناشرة هي فايسة على ورابة ولا يكو أحد الموس عدو يبلاي ونكشيا كيسة ورمضة ولا علبة ويا قانان يا محمد ولا هذا تكوي يعني نفط كوه هي إني يهين هذا فايسة على ورابة هذا إلهي بقول دي لما يبقول إيه عدو كلا يدي له يوسومالي ليه كوه موس والنوع ورمضة إنه واحد ويا قانان ولا الكود ما يعي واحد ده حسمه هرجيس له شيء إلا ودولي. مجيء إنكارا. والله قلفت النجاة مجيء وشيء وحنا سكون عاي. إير. نهار الصبح. ما يا إير صوما هين. يعني ورمضان وحسن سكون هاي بيكليه. قال لي هذا شيء 21 عمان بينه وش ريان وعذو جنني. كواس ما لكوش ريان يقول أي كهل ريان يبلاي أي شيء ريان ما أنا أرق ورمضان وقتنا أيضا كي حبا هاي سوسة من سنة ساعه ثاني مرك وحوي يعني نن يسوي إسدلية عدي نم ببتبعدين كرتو نن يسوي إسدلية أو إسدل دلية عدي نم ببتبعدين كرتو سومالي أيضا أتكش يا كين يسوا هذا سوا هذا القاعدينا حبالها يقودنا يسوا مرك يكسر بعد حبالها يم يسوي إن شاء الله تعالى بلا هذا كسب هذا حبالة. وحن ربع. أنا كنت أقول سينين أرمى. أوله قرشة عندي يارني أو حاجة رصدح جيسودة. جيبوتي. وقيني وقودنا. أرمى أكو بيرري. سمعلي لو إنه بوحن. كونفورن هذا أنا والله أركيس كذا بس. أنا وده شو سيدينه. نيكاس أرمى لا. يا قول ما دينه. جيبوتي سبتايو زاي. Over 45% of the population of Djibouti, man, Oromo, ne yarar bi Oromo. Siyasi Ethiopian ah aya sheegay inay taji. Ninkan. Ma waa iska caadi. Kan waa fiiri. Waxaan ugu iska hadlayaa. Oromo aqal iyo qorshe ay waxa ku dejisay horta ma balahaba. Ana runtu ku sheegay. Laakiin Soomaali ba u yaraanaysa. Hey, fiiri. Kani wuxuu oromadan masaakiinta ahay toogsanaysa. iyagu isku yimid in la qaxiyo oo ugu tala galay waana la soo qaxinaya meeshooda lagu keenaya sawal kale laakiin maamulada sida kan Hargeysa kan Garoowe iyo waxa la mid ka ahay waxa weeye waa kuwa yaani cabsi daraadeed dhulki Soomaaliyeed gacanta uga bixinayay cabs iyagu uma yeeranaya laakiin way cabsanayaan ilaahay kama cabsanayaan abibe ka cabsanayaan sila daraadeed ma awoodaan dadka inay iska bixiyaan oo dhahan la dhaafa garow maalmood wixii ka tagnaa dadka soo arki lahayd waad yaabi lahayd muhiimaddu markaa waxay tahay in anaga geyn anaga qaybinay war aqligaas oromo ma laha dadkani waa dad baahan oo yaa ah iyo wey laakiin qorshaha uu tala galay ee Soomaalidu isagu ku faan buu isleeyahay Soomaaliga isagu
wuxuu isleeyahay ku faan awood ku muuji dadnimo ku muuji war daqiiqad hadii loo soo jeesto one second qof oromo uu kuma noolaan karo dhulka soomaalida one second jigjigana kuma noolaan karo dhagaxbuurana kuma noolaan karo meel kalena warkeed bidaa soomaalida garan inta nabadda la yahay ee la isdhex socdo ee maxaan ku yidhaahdaa waa caa qof walba wuxuu doonaa ku hadli karaa nin walba waa cabaadi karaa nin walba waa cayi karaa sida xoolihii xooluhu waa cayaan soomaa muhiimaddu marka waxay tahay qorshahan kani uu ka hadlay iyo qorshahan kale waa kala labo qorshahan kale waa mid soomaaliland iyadu ay isku dilayso waxaan uu ka hadlay iyo wasiirka arrimaha dibadda etoobiya kan taliyaha booliiska etoobiya maanta uu ka hadlay ciidankan jooga meesha waa mid yacni muuse uu u arko isagu inuu kursiga kusii joogi karo laakiin waa geerida soma waa dhimashada somaliland waay marka muusena nolol bay u tahay somalilandna waa u dhimasho shacabka somaliland baa marka waxaa laga rabaa iyagu inay kala doortaan nolosha muuse nolosha muuse waa kursiga oo uu ku fadhiyo iyo nolosha iyo jiritaanka somaliland oo haddii muuse soo noqdo meesha ka baxaya totaliba wax somaliland la yidhaahdo oo dambe maalinka muuse la yidhahdo madaxweyne ataa ugu dambeysa waa taageeraya anugu markaa soo aa garan oo maxaan ku yidhahda de waddo kaloo la mara malaha oo waa in markaa maxaan ku yidhahdaa qofkii wax ka burburinayo waa in lala burburiyo wey in layagaa muuse doortay soo maaha haddii ay wanaagga iyo somalilandnimada iyo dhulkooda badbaadadiisa iyo jiritaankooda dowladnimo iyo dadnimo intay ku mitidaan ay muusehan gool dheer isaga qabtaanna iyadana waa taageeraynaa mar walba waa taageeraynaa wanaag iyo xumaan waxay leeyihin xumaan hadday la yimaadaanna waa ku taageeraynaa wanaag hadday la yimaadaanna waa ku taageeraynaa muhiimaddu waxay tahay ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ee maanta etoobiya ay ku dhawaaqday waa meesha loo wado waa berbera iyo bullaxaar iyo lowyacaddo iyo sayla iyo lughaya iyo ceel sheekh iyo deegaamadaas waay intaasuu ka howlgelayaa uu leeyahay ciidankaasi cayna ma aha cadaabna ma aha waana sax madaxweyne muuse biixi baana saxiixay isaga ayaana soo horkacayo hogaaminaya shan guuto ciidanka etoobiya ahaa xaadir ku ah sirdoonkiibaa dheeri ah waxaa dheeri ah booliiskii caadiga ahaa yacni laamiga hargeysa bartankiisa iyo ciidan militariga etoobiya aad dahaato iyagoo labisan dareyskii iyo darajooyinkii iyay ku dhaanteynaya inaad arkaysana waa laga yaaba aad aragtay ku aragtay muuqaalada hargeysa bartankeeda laamiga bartankiisa waa militariga etoobiya dhaantadmabarteen o yaqaanaan kuwa dhaanta ayaa ku jira jama gabagabadii haddiiba muuse soo laaban waayo etoobiyana waxaanoo tacaba gasha meeshayna etoobiya tacab ma gelin meti sultan ciidamada samaysata ee waa iska tagaala dhihi ciidanka lacag laba si fiiri etoobiya askari mushaarka qaata ma jiro hal askari oo mushaarka qaata maanta ma jira etoobiya lixdii bilood ama toddobadii bilood ee lasoo dhaafay askari etoobiyaanu mushaar ma qaadan cambuula loo keenaa cambuula waxay dhacaan raashinka w f b-da nin walba wuxuu belele qaysto soo maaldood kamayna hadlayna jigjiga dad ay dhaceen ilmo ay gaari ka dhaceen iyo wax noocaasa kamayna hadlayna ciidanku mushaarkooda dadka u doontaa la yidhi soo dhaca dareeskaasi dadka ku dhaca hadday dareeska bixiyaanna waa la dili oo waa la iska celin laakiin nidaam dowliyo jiro oo qaable ma jiraane koox oro ma ah koox oro ma ah oo doonaysa inay dhulkaas soomaaliyeed qaadato qoladii meesha joogtay jigjiga joogtayna waxaa lagu yidhi idinku badda idinkaalehe maxaan ku yidhahdaa ta mustafa agjaro war ma rabu ku yidhi isna mustafi abi nafti allahay baa isku haysa xoogaa ligii boolis iyo waxbuu yidhi isiiya mar kale wuu diiday badna ma rabna buu yidhi anagu ligii boolisna meeshaa u dirmayna orna dhaaf jigaa gubayi oday muuse ahaa waa xanaaqsan yahay ligii boolis maxaa ligii keena ligii boolisku isaga berlafiisa u diliba hadday arkaanba ha marka muhiimadda waxay tahay nin isagu isdilaya ninna ma badbaadin karo qorshaha somalilan iyo halka ay u socoto ee muuse ku wado waa qof isdeldelaya ilaahay waxaan leenahay ummaddaas walaalaheena ilaahay ha tuso masaalixdooda meesha ay ku jirto anaga wax haddana kama lihi muusena ma jecli mana nabci mid kalena ma jecli mid kalena ma nabci somalilan waa isugu kaymid wanaaggeedaa laakiin wanaaggeyga jiritaanka somalilan oo xoogle oo dhaqdhaqaaqaysa oo muuqata yaa aniga ee anfacaysa soomaalia garan anu maanta soomaaliyana uma socdo meel kale oo uma socdo nairobi baan joogaa ilaahay baa noo barakeeyey
وكنا معيسنا هاي ديب كم قبل حمان لما تدوني إنه كواه حارنا سير أنا يا نو نكسنا هاي إنه ونكسنا هذان لكن هديب مد إسكود درو وبرت إسكا أصلاً وإسباب إيان كم يسقاش كيبيش يشوفين بديب كنا قنا يا وأفرتن صراخ خسرت دومها إيو محن خبر هذا قرب كان أي عيدن كيتوب يلقو قربين أيو سكت وأنا حيبها أمني أمني جودة هديب موسى سؤال لعبه ويا حقي لقي وريتوب بيمشي محمد كيرسي دومي هي لبده محمد كيرسي هذا يتو قا بكو بحر خلقو ذا يجين الواح خلقو ذا يجين عيدن سومال لنا إليه يا ماشى الرواين اللي سقطه واحد مجاوي أهرت موسى الرواين اللي سوء عليه مهم الدواء أنت مهم الدواء موسى اللي سوء عليه واحد قرر واحد كم يجينا دو أنت مبورا خلقو ذا يا رجع حصل كذي خلقو ذا يا دو أرم ثائر الله سمين يا وصح ويا ها بده غير كده أنا الله من حارسته دون بعد رجع حشيره إذا صار ما هين وأعرف إن دون بعد كشيري يكون رجع حس الله سارة بقى يدوم هاد دولة إنت بقى وين هذا ما سنتها كم قال له إنت أسيه أيام تعال الله يداو ضيال إن نكسر قبل قبل نقدر بكرنا إنت نكون مدونا برنامج ذي ندم به السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.